xiriirka golaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo looga hadlayay ahmiyadda ay bulshada u leedahay isku filnaashaha iyo sidoo kale is-aaminaadda ayaa maanta la soo gabagabeeyey. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigay wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Shirka golaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo socday laba maalin ayaa maanta la soo gabagabeeyey, waxaana shirka inta uu soconayay ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo aqoonyahanno kala duwan oo ka kala socday dalal kala duwan oo khibrad u leh dalka Soomaaliya. Shirka maanta oo maalintii labaad ahaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii dadka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen isku filnaasho dhanka amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo bii'ada. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, oo ugu horreyn shirka ka hadlay, ayaa ka hadlay sida lagu heli karo isku filnaasho ay gaaraan bulshada Soomaaliyeed. In waxyaabaha amniga caqabadiisa lagaga bixi karo uu ka mid yahay dhaqaalaha horumara. Hay-adaha dowladda oo iyaguna lagama maarmaan oo aan weli dib loo dhisin sidii heerkii la rabay ayaa ka mid ah caqabadaha jira. Aan si kooban ugu gudbo xalka caqabadahaas iyo doorka bangiga dhexe gaar ahaan. Kufilaan dhaqaale horta marka hore waxay u baahan tahay qorshe, waqti fog iyo yool. Horumarinta dhaqaale waxay u baahan tahay iskaashi badan iyo siyaasad dowladeed. Dhaqaalaha kobociisuna wuxuu ku xidhan yahay in la xoojiyo ganacsiga xorta maalgashiga, maadaama iyagu yihiin cidda samayn karta shaqo abuur, waddan waliba kaga baxo dhibaatooyinka haysta sida faqriga. Doorka dowladdu wuxuu ku kooban yahay inta badan in la dhiirrigeliyo ganacsiga xorta loo yaqaan private sector-ka ama gaarka loo leeyahay, isla markaana uu abuuro dowladdu abuurto bay'ad maalgashiga u saaxiiba sida shuruucdii iyo tafsiilaadkii kale loo baahnaa ee soo jiidan kartay in dalku helo maalgashi. Maalgashiga gaar ahaan haddaan sii taabto, qurbajoogu wuxuu ka yahay qayb xalka. Runtii sanad walba waxay dalka u soo diraan lacag adag oo halbowlo ah dhaqaalaheena, in ka badan 2 bilyan iyo bad sanadkii tegey ayay u soo diraan oo dollar, taasoo isugu jirtay caawimo qoysas Soomaaliyeed oo dadkoodu dibadda ku maqan yihiin iyo maalgashi qurbajoogu sameeyeen. Waxay u dhigantaa 4.24% dhaqaalaheena marka loo eego halbeega cabirka dhaqaalaha ee GDP-da loo yaqaan. Hay-adaha iyo shirkadaha maaliyadda, gaar ahaan financial sector-ka, iyaguna door muhiima bay ku leeyihiin sidii loo fududeyn lahaa maalgashiga iyo shaqo abuurka labadaba. Waa halkan meesha bangiga dhexe uu doorkiisa ka qaadan karo, maadaama uu mas-uul ka yahay dejinta siyaasadda maaliyadeedka dalka iyo korjoogteynteeda. Gudoomiye ku xigeenka ururka golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, Mudane Axmed Tuuxu, ayaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirka. Waxaan mahad ballaarin u jeedinayaa kasoo qaybgalayaasha waqtigooda qaaliga ahna siiyey. Hadafka shir sanadeedkan waxa uu ku saabsan yahay sidii lagu falanqayn lahaa, sidii loo abuuri lahaa bay'ad is-aaminsan, iyo sidii loo soo noolayn lahaa habfakirkii isku filnaanshaha soo jireenka Soomaaliya uu ahaa. Qaybaha shirka waxa uu ku saabsan yahay hooyada iyo dhallaanka iyo caafimaadkooda, cudurada faafo, shaqo abuurka gaar ahaan dhalinta Soomaalida Soomaaliya, dhiirigelinta wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysatada, sidii loo xoojin lahaa afka Soomaaliga ee hidaha iyo dhaqankeena suuban, saameynta cimilada ay ku leedahay Soomaaliya, iyo sida looga hortagi lahaa. Doctoressa Magdalena Simones, oo ah dhakhtarad bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia aad ula shaqeysay, ayaa sheegtay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay gaaraan isku filnaansho dhanka caafimaadka ah. I'm going to talk to you today about women and children's health, nutrition and infectious disease in Somalia. As an Australian, looking from the outside, so I think we need to just take that into consideration here, that your experience and your lived experience is going to matter more than, and your input is required to help us
achieve a better outcome in all matters to do with a culturally specific situation. Dooda oo laba maalin soconaysay ayaa waxa daadiyay wariye Mowlid Xaji Cabdi oo qayb ka ah golaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Fanaanka Cabdi Baadil ayaa dhankiisa heeso kala duwan oo wadani ah ku soo bandhigay shirka inta uu socday. Abdulhin Ayla, Somali Cable, Mogdisho.